guday waa magaalo istaraatiiji ah oo isku xidha gobollada deegaanka Soomaalida waxayna xarun u tahay gobolka wax soo saarka ee Shabeelle waana magaalo caan ku ah dhinaca isdhexgalka bulshada iyo wada noolaanshaha guday waxay ka mid tahay magaalooyinka sida weyn uga faa'iiday isbeddelkii ka dhacay deegaanka maadaama ay ahayd caasimadda labaad ee deegaanka uu ka qatanayd adeegyada horumarineed ee dawladda xukuumadu muddo kooban waxay qorsheysay isla markaasina fulisay istaraatiijiyad cad oo kor loogu qaadayo meeqaamka magaalanimo ee guday maadaama hadafka guud ee xukuumadu yahay soo saarista magaalooyin aan ka dhicin kuwa deegaanada nala midka ah ee dalka isbeddelkii kadib waxay xukuumadu ka bilowday magaalada 10 wado oo dherer ahaan dhan 10 kilometer square 3 wado oo kamid ah 10 kan wado ayaa hadda gabagaba ku dhow kuwaas oo cabir ahaan noqonaya 5.7 kilometer square waxa intaas dheer in magaalada biyagelin rasmi ah loo sameeyay oo ay ka reesteen shacabku biyihii dhoobada ahaa ee ay cabbi jireen waxa intaas dheer in adeegyo horumarineed oo aad u ballaran ay wali ka socdaan magaalada guday ee caasimadda gobolka Shabeelle in badan goobo kala duwan iyo waqtiyo kala jaada oo madaxweyne Mustafa Maxamed Umar goobo fagaare ah uu kaga hadlay magaalada guday waxa uu sheegay in ay tahay xudunta horumarka ilbaxnimada iyo wax soo saarka khayraadka kala duwan ee dabiiciga ah taasi oo aan horey xaqeedi u helin ugu dambeyn odayaasha wax garadka iyo qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada guday ayaa qaba in marnaba muuqaalkani qurxoon iyo hirgelinta horumarkani aasaasiga u ah nolosha guday laga hirgeliyay 3 sano ee la soo dhaafay aysan marnaba filaynin in muddadaasi kooban lagu qaban karo isbeddelka ka bacdi waxyaabaha muuqda ee la qabtay waxaa ka mid ah sida biyagelinta weyn ee mashaariicda ay ku baxday lacagaha fara badan iyo wadooyinka magaalada gudaheeda dhexmara oo square ilaa iyo intaas oo kilomitir laga sameeyey laami iyo kuwa kale ee dayactirka lagu sameeyey iyo kuwa cornerstone-ka ah iyo waxyaabaha kale ee la qabto waxaa ka mid ah mashaariicda waaweyn sida parking-iga ururka dhalinyarada oo lagu sameeyey cagaarin isbitaalka weyn ee maamulka magaalada guday oo asna lagu sameeyey mashaariic aad u ballaaran sida dhismayaal fara badan dhismayaal badan sida garoonka weyn stadiumka weyn ee maamulka magaalada guday oo asna lagu sameeyey dhisma aad u ballaaran waxaan dhihi karaa 3 sano wax la qabtay wax la koobi kara maaha wixii hore lacaguhu way iska daadan jirtay meelo mashaariic lama qaban jirin mashaariicdu waxaa iyaga 3 sano u dambeysay mashaariicda la qabtay wax la koobi kara maaha lacagtu meel tayale ku baxdaan dhihi karaa wadadan hadda laamiga ah sida ay ahayd iyo hadda sida hore farqi weyn baa u dhexeeya berigii hore caqabada weyn ma ku roobka da oo kaliya markay xagaaga too kaliya dabaysha aad u badan indhaha kaa geli jirtay indhaha ku gududani roobka kala markuu do laag halka ku taala sidoo kale bataajiha way nagu darnaan jirtay biyaha noo soo geli jiray sidoo kale dadka sidoo kale kabaha iyo dad iska qaada way jirtay marka alxamdulillah hadda laamiga intii laga dhigay aad iyo aad baan uga raysanay board baan ka raysanay waxaa kaloon ka raysanay dhiiqadii waxaa kaloon ka raysanay isku socodkii baa noo fududaaday alxamdulilah waan leenahay middaan waa hormana xagga ilaahay ka helnay 3 sano ayaan bajadla ahaa wadadan ayaan ka shaqayn jiray waan ku rafaa jirnay haddana maasha allah aad bay ii wanaagsan tahay waxaa mahad iska leh maamulka magaalada iyo deegaanka soomaalida aad iyo aad wax la soo koobi kara maaha haddana waa socdaa wadooyin badan baa la sameeyaa wadadan aad aragtid waa laami wadooyin badan oo laamiyan hadda la sameeyey waxaan u arkay horumarka la gaaray sanadkan intii isbeddelkii u dhacay isbeddel horumar fiican ayaa la gaaray laamiyo badan ayaa la sameeyey horumar ah wadooyin badan oo la isu miran oo la isu marayaan aragnay horumar bar xornimo badan duqmaradiyad badan cadaa cumburkii badnaa una jirin nabadgelyo iyo xasanoodna lagu nool yahay ummadda ilaahay oo dhan ay ku nooshahay waxaa ka mid ah laamiyada la dhisaa ka mid ah oo laamiyada xagga ay xagga u socdaa ka mid ah oo bajaajada ay gawaarida artaad ku socoto yaa ka mid ah biyaha ka mid ah isgaarsiinta badan baa ka mid ah wax badan baa ka mid ah